waxaad moodaa in xabadu ay gooskoos ilaa hadda ay u dhacayso ay ka dagaalamayaan ciidamada dowladda dhanka kaletana difaac ay ku jiraan ciidamada BSF iyadoo oo ay rasaastu u dhacayso goosgoos oo laakiinse uu taarget ku yahay in xerada BSF ay ciidamadu taarget garaysanayaan ama weerarkoodu yahay waxaad moodaa in dagaalka lagu xoojiyo ama weerarku uu yahay mid aad u adag. Waxaad moodaa in xiisadda dagaalka saaka ka soo cusboonaatay mid la filayay ay ahayd walow ay dagaalku uu socdo goosgoos u socdo xabadda dhacaysana ay tahay hubka noociisa waaweyn baa saaka la isku adeegsanayaa ciidamada dowladduna iyaguna sidoo kaleto waxay go'doomiyeen ciidamada BSF iyaga oo ay dhammaan hubka noociisa kala duwan u adeegsanayaan sidii meesha looga soo saari lahaa ama xerada laysaga soo saari lahaa iyaga ciidamada BSFna waad u jeedaano difaacba iyaguna sidoo kale ku jiraan waxa kaleeto sidoo kaleto iyagana barashar saarayo xabadda ku wada ciidamada dowladda taasi oo ay shacabweynaha ku nool xaafadda Ridwaan aysan ilaa iyo hadda qaxin ay ugu jiraan khatar in xaaladooda dagaal ay sii ahaato mid adag walow shacabku saaka xilli horeba cabsi ay ka qabeen walow dadka qaarna ay ku xaniban yihiin ardayda ah iyo dadka xaafadahoodii shacabka walow maatadu ay u daran tahayba saaka in guryahoodii weerarku uu ka socdo iyada oo xabadu ay u dhacayso sida nooca maaragtay darandooriga u dhaca qoryaha waaweyn hubka waaweyn ba ka socda marka waa kan weli waxay taagan waxaan joognaa aagga hore ee dagaalka xabaduna waxay u socotaa dee si xooga ay ciidamadu difaaca ay ugu jiraan ciidamada dowladda taas oo dhalin karta in maaragtay cabsi badan ay ka abuurto shacabka ku nool xaafadda shacabka ku nool xaafadda Ridwaan ayaa iyaguna sidoo kale ku dhiban aagga waa marka maamooyin masaakiina waa ku dhiban oo meesha dadkii maatooyinka haabaa ku dhammaanaya walow wax kale aysan jirin laakiinse shacabku maaragtay ay ku xanibnaayeen saaka lagu xanibay aysan dowladdu u ogolaan inay shacab ka soo baxaan xaafadda ay tahay hubka nooca maaragtay waaweynka u dhaca kolley inaad maqlaysaan waa garan karaa xabaduna dee goosgoos bay u dhacaysaa marka wax kasta waa laga filan karaa xabadda ayaa iyaduna sidoo kale xoog u dhacaysa sidoo Ridwaan baa jooga Ridwaan bejkayga tagayadaa saaxiib taleefanka waa dhibayaa haye xabaddu iyadu waa saaid u dhacaysa wali xafad imaaday meeta agma kaala aad nigan ku dhaafiye nigan wiil yar baa isaguna soo nigan baa wana ku dhaafinaa baqna wiil yar baa isaguna ku dhiban aaga oo isaguna sidoo kale too xafaddu aadila xafad imaada baa marka guriga gal marka oo xafada gal ha aad qaniyo alaykum salaam saad waa garan maayo laakiin waxa jooga difaac meesha horan jooga aaga hore ee meesha xafada lagtay waa ka wax soo wacaya walow xabadu ay hadda u bilaabatay sidii hoos u bilaabatay ay dhanka waxaa laysla aaday xerad xaafadda ma gasho xaafadda galbow xaafadda gal xabad way saaid loo dhacaysa xaafadda iska galbow xaafadda iska galgarga xoog u gargar dhagax ku gargara dhagax niyo ilmaha yaryarka ah oo shacabka ku nool xaafadda ilmaha yaryarka xaafadooda ka fureen si ay u gabaad uga samaystaan maxay xabaddu wili waa socotaa xabaddu wili waa socotaa xabaddu sidii hore way ka duwan tahay oo waxay u dhacaysaa si ka duwan sidii hore tuulada xoog ay u socoto weliba waxa la isla aaday dhanka iyo dhanka qorax ka soo baxa maxabadda badankeed la isla aaday walow ay dhanka maaragtay suwitaan xabadda xoog uga dhacayso marka shacabka ku nool magaalada Boosaaso maanta cabsida soo wajahday waa mid aad iyo aad uga duwan tii kuwii horeto.
baka hubka nooc waweyn ba dhacay gudaha la isugu galay ilaa iyo hadda macda ciidamada BSF iyaguna sidoo kale difaac bay ku jiraan oo halkaas iyaguna ka soo jawaabayaan xabadan hubka waweyn ee walow shacabkii xaafada Ridwaan ay ku dulman yihiin wiliin ay ku dhiban yihiin ayna ku jiraan guryahoodii aysan ka soo bixin ayna yihiin kuwa aad iyo aad uga walwal qaba dhibka socda iyo xabadaha dhacay korkoodana lagu dagaalamayo in laga bedela ama aaga xaaladda ciidamada dagaal ee dawladda ay soo gashay war isku soo bixin aaga dhan waxaan xidhan ma joogto haa waa ka qoriga weyn ee saaka aaga xabadaha ka ridayay isna waa kala kanu maraya marka sidoo kale to waxa haga walidi koraya yaalidi ka soo xilwal iska xilinaya hore u baxa hore waa ka taliyihii ciidanka watay isaguna waa ka halka lugaynaya oo isaguna sidoo kale to uu dagaalka qayb ka yahay furinta hore ee dagaalka qayb ka yahay uu dagaalamayaan habadu may waa u jeedaa may halka way ka tageen luuqaas uu kala jiraan halkan maanta la taagnaa luuqay gal qoriga weyn meesha ka dhacay kan waa halkan ahayd in walaal sadex xilliga hore ee subaxda hore ee xabadda wi 50 isku socotay laakiin halo xagee joogtaa صدقك مسامر يا سان اوكي حافظ هذا جيس كمرة حاجة كلا كسر كل مجال دينك كره قص بس أعطى حبده والله يا بجودها أقول إلهي هدرتها واحد لا واحد خسارة إلهي هدرتها جودها الله قال لي شيء كرم جيرين لكن سحبده بناك على شيء ثانية waa ka qoraygaas iyo xabad ku soo dhacay halkay taagan maamo waxa samaysan ma xagga degantiin xagga ka wareega adiga kale xagga xabad way ka socotaa halkan askar baa ku jirta xagga ka wareega may wadada ka dus luuqan ka dus halaagin adu caruurtaada ha dilin waa kuwa xabad meesha laga jiro caruurtaada ha halaagin halka kala baa caruurtaada halka saaxib dagaal ba ku jira ana layga saceliyay xagga caruurtaada kala baa caruurtaada halaagin bas dadka shacabka iyagu sidoo maatada way dhiban yihiin aad iyo aad waa ma xaggan kala dus caruurtaada maxay iga dhacay ماي ان شاء الله صاحب سيدي خير بنغنسا ها ها بحن جوغا رضوان ماي هاي ما مسو قلي كرتا قاري اقا مسو قلي كرتا واحد سميسا اذوك واحد سما دا اسكول شافعي بريمريقا امو ان واحد ساكا iyadoo oo ay xirsaastu u socoto goos nimanka xayeen ciidamada BSF iyaguna sidoo kale waxay ku jiraan daafac aad ugu adag kii ka horeeyay in xirsaastuna waxay u socotaa goos walow aan isla aaday dhanka qorax ka soo baxa magaalada Boosaaso in iyagoo ciidanka waan marar ka rarnaysa saab kararo adiga halkaas nimanka taagan gaariga halka taagan xabadiisa xaggan soo aadaysa xabadiisa gaariga halka taagan habadi si xagana maanta loo soo dhaacayso difaac ku jira had mooda in shacabku ku nool xaafada Ridwaan inay iyagu ay qax iyo dhibaatooyin ugu filnayd intii go'doominta lagu hayay balse ay hadda u dhacayso sidii ka dambaysay ka horay waxaan rajaynayaa inaan bal isku dayo inaan u duurki karo meesha ugu badan ee xabadu ka socoto ay haday isu urta gasho laakiin walaa xabadu ay hoos u dhacayso sidii hore ay ka duwan tahay
ان فضلا بيجك غارسيه ددك كليته او شير غريه سي اي لو غارسيو اصحابته كليته حالادو ادق يدو او اي ان هوبك هوب واوين مانتا ليسكو ادكسنيو تاس او مانتا ليس ان ان او ciidamada ee dawladda iyo kuwa BSFA fooda istaraan en walaa xil hore aan idii soo gudbiyay en fiidiyowgi kankii ka horeeyay oo ahaa in en labad hal guri labadii saddex ay kaga jiraan en labada ciidan dawladda iyo BSF iyo dawladda intuba saaka balse lama filan in fooda la isdari doono laakiin way dhacday en sababo badan oo la dhahayeen en lagu soo waramayay la xogaal ay sheegayeen oo ahaa in ciidanka BSF ay waayeen wax saad ah iyo wax dhaqaaq oo soo gala taas oo sababtay in ay sameeyaan en difaac ama dagaal ay sameeyaan en walaa sabab en arrimo badan oo isbiirbiirsaday ay sheegayaan in en ku talagalku u ahaa in ay xabadu dhan un mar un bilaabato si ay loo kala dhamaado walaa de bulshooyinka boosaso ku nool ay aad iyo aad u dhiban yihiin iyaguna aasan en dad rafaad iyo qax ka gaaraya aysan ahayn en waxa aad iyo aad en difaacadu u soo adkeynayo una soo badanayo ciidamada BSF oo iyaguna sidoo kale taxbadaha en waaweyn iyaguna sidoo kale adeegsanaya waxa aad u kala ordaya shacabka ku nool xaafada Ridwaan roomaatada iyo dhalaanka korkooda lagu dagaalamaya ay yihiin kuwa dhiban maamoyinka iyo dhamaan dadka en ooyaya iyo maamada ordaysa intaba waxa ugu filan dhibaato intaas iyadana ma ahan mid la joojin karo walaw madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani uu go'aan ku qaatay go'aankii u dambeeyay oo ahaa maanta in en waxaad moodaa in ciidamadu ay kala duwanaayeen en kuwa dawladda en ciidamada kala afduubasho badan oo dhacday en waxay sababtay in maanta fooda la istaro ciidamada dawladda iyaga oo aan midna u aabayeen ayay waxay dhamaan godad sameeyay ku sameeynaayeen ciidamada dawladda halo ha saaxib en waxan joogaa Ridwaan baan joogaa shishay en koolka waa ku soo wacaya en lifeon ku jira en waxaad moodaa in shacabka maatada masaakiinta hooyada ilmaheedi la ordaysa halkaas hadba dacal la ordaysa meel ay u qaxda garan la baa ugu daran sidoo kale waxa dheer in hooyooyinka ilmahoodi ku gadootsiin xafadahaas ay la ilmeynayaan inay ubadkooda u soo saaraan ama banaanka ugu soo saarsadaan walaa hooyooyin badan ay jireen inay shaqooyin ku jireen suuqa jireen saaka balse saaka ay haddeertan rasaasta dhawaaqa ay maqleen kala orodka ay suuqa ka soo yaceen halo ha الحمد لله ماما سومر سومر مامو سومر سوق سوق ماما اقصوع يا ماما سوق بركه واحد مزا مامو واحد من حقني قلي غاري هذا كونه جاسوس حقني قلي حقك كسو قل مامو ماي غاري وانا جواك انا ايدك واحد مزا حقك قل حقك كي ساق نكن حقك سي ساق بس ماما ماي حقي ساق حقي ساق بس ساق يا ساق بس هسدوني halo warmaasho ku dhalaalay ma ku jiraa taa shishay ba ma wadaanay maamo maamo asbisa may halka gala halka shoo durug bis en habaddu sida xoogeeda u socotaa en waliba waxay ka socotaa dhanka shishay oo magaalada en dhanka magaalada maamo maamo arurta ay ku jiraan gudaha gudaha illa xagee hasa maamoyinka ku dhiban xaafada Ridwaan Waliba dhanka gudaha ah waxaad moolaysaa in maamoyinku arurteeda kaga xaniban yihiin dhanka gudaha ah Ridwaan ay ka dhacayso Waliba meesha xabada ay ka dhacayso en waxaan rajaynayaa in mal si degdeg ah xaaladan ka taagan magaalada ay looga qabto wax walaw en maamoyinkan arurtoodu ka dhiban yihiin ay yaala ay ka yeeyeen banaanka ka jooga wad maqleysan hooyo masaakiin oo ilmaheedi saaka usoo adag usoo doontay saaqad ayaa saaka iyadii hadartayda ordaysa suuqii meel uga timaadala xabadda waxa uma leysan dhanka magaalada in la isla aaday xabadda dhanka magaalada ka dhacayso ay sidoo kale ka duwan tahay waxa mooda in dhanka magaalada xabadda la isla aaday ay dhanka magaalada xabadda iskula dareertay iyo dhanka gala ee qorax ka soo dhanka qorax ka soo baxana waxa ka dhacay qoriga waa qoriga noocisa waaweyn ba ka dhacaya
إذا ماذا بي إس إف يجون سيدو كله تدافع وحيرين هاي أوهاي حبض واحد يصعدها إن سأن كله جوكس لهين ولو إذا ماذا إن أي هدايا عباركور إن إذا هاي إن واحد لوك اللي جرى دافع ألو ها ألو فلان إن بيج كشير قري قرسي أصحاب أنت ذكلا حيث دم مجال ما أنت كسر أسبوعات حيث دم مجال بوساس تتكو وماتو ووضع دمان ووضع عرريا أحبة تاجن